wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdiboo Soomaalbahan baa hawlo shaqo u joogay magaalada Ceergaabo ayaa duuleedka waqooyi ee magaalada Ceergaabo ka dhagax dhigay mashruuc biyo ballaarin ah oo laga fulinayo gudaha magaalada Ceergaabo waxaana mashruucan biyo ballaarinta ka mid ahaa taangi biyo 500 mitir kuyub qaadaya waxaana munaasabada dhagax dhigaasi goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haajnu injineero iyo masuuliyiin kale ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haajnu barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay iyo xubno kale kan Ceergaabo wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo marka la sheekeyo mashruuc aan madan madan la soconay nooma suura gelin in wax laga qabto maanta waxa Ilaahay nagu simay inuu noogu yimaado muddo gaaban uu joogay wasiirku Xuseen Cabdiboos muddo gaaban uu joogay wasaaradda in hawshii aanu taagweynay aanu qabsanto mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir waa ku mahadnaqayna waxaanu loo aragnaa nin danaynaya dalka iyo dadka laakiin halkan dheer hal ceel ayaa shacabka wasiir waraabiya biyaha waddanka keena hadduu jabo magaaladu geligeeda waa qaraxda ama wax noqdo ilaahay cimrigaaga raajin waxaan rajaynayaa inaad ceel labaad noogu darto halka waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka kheyraadka biyaha oo dhowr iyo tobanka mashruucba iminka gacanta ku haya ee gobolka ka socda guud ahaanba Ceergaabo oo keliya maaha waxa weeye waa gobolka oo dhan haddana ruux wuxuu fardaa waraabiyo waxaan faraska xamar ciniq diina waa taasoo durbaba wadsoo tabashay millaahi waad baan wasiir mudan wasiir kugu mahadcelinaynaa jazaakum allahu khayran soo siyaadi weliba aad baa mahadsantay halkan u joognaa sidii aanu u samayn lahayn dabagalka mashruuca laftiisa una hubino inuu ku gadan yahay qiimihii iyo lacagtii ku baxday halka maanta wasaad aragtaan waxaa la dhagax dhigay taangi biyood oo 500 oo mitir kuubiga oo la rajaynayo inuu baahida gobolka wax badan ka qabto iyo system beeba oo 8 inch oo ilaa 6 kilomitir oo dhowdhow ah mashruucaasna anaga ayaa oo samtraag daalo ah ayaa ku guuleystay insha allah taala waa iminka diyaar baanu nahay maanta waa anaga jeexnay gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdiboos oo sheegay in mashruucani wax weyn ka tari doono baahida biyaha ee magaalada Ceergaabo runtii farxad bay ii tahay in halkan aynu maanta ku daahfurayno biyo ballaarintii Ceergaabo oo taangigaas ugu horeeyo oo ay inoogu deeqday qolada UNICEF runtii dadaal badan baan isla galay waxaana oran karaa sida gudoomiyuhu sheegay mashaariic ahan iyo dhaqaaqan aan la soo koobsaday nasiibka aan u yeeshay runtii waa waxyaalaha ay xukuumaddu ka howlgashay waxaan insha allah sida aan gudoomiyuhu codsaday magaaladu waa magaalo runtii dadku aad bay u qaylinayaan oo leeyihiin debiyuhu sida burco kale iyo xoogaa ceelal badan ma laha waxaan jeclahay inaan ceelal badan ka howlgalo sida ugu dhaqsaha badan waxyaalaha kale taanga marna hadda dhisno kan ugu horeeyo dadaal badan baan u gelinaynaa ceelal badan waa qodaynaa gudoomiyaha iyo anagu dadaal badan baan u diyaa insha allah isbeddel baadrimi doonta Barkhad Maxamuud Geedi Bulsho TV magaalada Ceergaabo.